awdiyaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo idiga diyaarinay masuuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo ka warbixiyay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto dhinaca qadiyada ictiraafaadinta iyo inay Soomaaliland u sameeyso saaxiibo kala shaqeeya dhinaca ictiraafka umdooyinkii ugu dambeeyay masuuliyiintu ay ku mareeyeen qaaradaha Afrika, Yurub, Eeshiya iyo Aasiya oo dhammaantood ka warramay dadaalada ay wasaaraddu iyo jihooyinka ay qaaday ee dhinaca ictiraafka. Ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijkan oo aan idinka diyaarinay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliland kana jawaabin su'aalihiina inaan wax yar dul maro bal shaqooyinka wasaaraddu ay qabato. Waa waxaad moodaa dadka inay ku nisbeeyaan shaqada wasaaradda arrinka ictiraafka oo keliya. Marka wasaaraddu ma ictiraaf unbay ka shaqaysaa mise howlo kalena way qabataa? Ayaan dooni wax yar inaan ka idhaahdo. Waxaan u qaybin karaa shaqada wasaaradda shan qaybood. Qaybi waa siyaasad, tan macnaheedu waxa weeye waa sidii cilaaqaad sokeeye caalamka aynu ula yeelan lahayn, ula xidhiiri lahayn, saaxiibo uga samaysan lahayn, qadiyadeen uga yibin lahayn, ictiraaf u heli lahayn. Taas waa siyaasadda. Waxay kaloo wasaaraddu u xilsaaran tahay sidii aynu u soo jiidan lahayn dad dalkan maal gashada, ugana qayb geli lahayn shirarka caalamiga iyo macriidada caalamiga ee la xidhiidha maalgashiga iyo ganacsiga. Waxay leedahay qayb saddexaada iskaashiga hawlaheeda waxaa ka mid a sidaynu caalamka intiisa kalema dowladaha isaga kaashan lahayn meelo fara badan ay ka mid yihiin dhinaca nabadda, adeegyada, farsamada, cilmi baadhista. Marka waa iskaashi inta badan ka dhexeeya hay-adaha iyo wasaaradaha. Waxaa kaloo ka mid a shaqooyinkeeda adeegyada dadweynaha. Safaaradaheenu waxay bixiyaan ba wakiiladeenu waxay bixiyaan viisooyin. Halkan laftigeeda waxaa soo mara dad fara badan ba halkan yimaada oo doonaya ama in laga saacido xagga viisooyinka wadamada kale doonaya tagaan amba doonaya in loo tasdiiqiyo waraaqo iyo documents ay markaa u baahan yihiin. Marka horta shanta qaybood bay ka kooban tahay hawsha wasaaraddu ay qabato. Dabcan si ay hawlaheeda u qabato waxay u baahan tahay inay qoraal la sameyso, inay safarto, socoto, la kulanto, abaabusho, la xidhiidho, shirar qabato ayay u baahantahay. Intaana wasaaraddu way samaysaa. Marka waxaan doonayaa si kooban lixdii bilood ee sanadkan ugu horreeyey anigu gaar ahaan hawlihii ii soo qabsoomay. Lixdii bilood ee ugu horreeya waddankan bishan sanadkan iyo intan julaay hadda aynu kaga jirro anigu waxa ii suurto gashay inaan soo maro ilaa 8 dal oo Afrika iyo Carabta iyo Yurubaba ah. Waxayna ii suurto gashay intaan soconayay inaan la kulmo ilaa 23 wasiir, wasiirro arrimaha dabadeed iyo wasiirro kaleba oo ka kala socday ilaa 15 waddan. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan la kulmo ilaa 18 ambaasador inaan la kulmo muddada gaaban ayaa ii suurto gashay. Waxaan kaloo aan tegay shirkii AU-da ee lagu qabtay Addis Ababa bishii January sanadkan dabayaaqadeedii. Dhowaanna waxaan ka yimi shirkii AU-da ee labaad ee lagu qabtay bishii June dhammaadkeedii magaalada Nouakchott la yidhaahdo ee ah caasimadda dalka Mauritania. Waxaa kaloo ii suurto gashay oo aan la kulmay madax ka tirsan AU-da, UN-ta iyo IGAD-baba. Waxaan kaloo la kulmay muddadaas saxaafadda iyo wakaaladaha wararka oo ay ka mid yihiin Bloomberg, Reuters, AFP, BBC, Voice of America, joornaalada Statesman, Economist, Wall Street, BBC. Intaasoo dhan ba runtii hadallo ayaan ka jeediyey iyo warbixino iyo maxaa yiraahdo wareysi laga qaaday. Yana muddada waxaa inooga yimi xubno baarlamaanka ka tirsan ilaa 4 dal bay inooga yimi, kuwa Afrikaana iyo kuwa European ba. Waxaan kaloo ka qayb galay shirar fara badan baan ka qayb galay. Ana waxaan ka qayb galay ilaa 3 shir oo Ingiriiska lagu qabtay, waan ka qayb galay.
مدحت کلی وزارت دلفتی که دشربا که قیب کردن یه گانه دین شیک دونه. قطب کوهری وحی و شرکا کس عضا مقاله برسلس دلک بلژیم که لوقب تی سومالی. برکه دیای ویدسین سوشه سومالی لان دولت دومیه که قیب کش شرکاس میه عدود درتی. شواب تو حوي وعمايا. أدي سؤال كريم ويدينا هذين ورانا نساء. سيدابو إنه سامين يا مركز شركاسي. ملاقي يا بين وين سامية. فيلم ماين وين سامين عليه. وتكمينا قيب قرينو. شركة وح اللوقة بتي الدولة الفدرال كا يوم عمل قبل الديلا. يا اللوقة بتي وحنا كسو قيب قرينو ديق بحياش. إنه كنت منا مني. مركز كمينا قيب قرين. منا هالشركة وهر هي نوع عنو كلا. كم واحد كور رجيك إيميل وقابتيس كالهارة لابد يكون يتدرب طبعا في لندن كان كمين ناقيب قرين كويهرنا كمين ناقيب قرين وحن ميل وحن وما يدين سين وضع الشقين إنك يا عالم كم بدأ يقدر ينسيه سوماليا دق ما بحسه يده وح سومرا يده وين فصح وقع دين أنا مشرت إنك دقة وحن نسيه دولتها وين هرم ربع نسيه سيدا ينسي كرينا إن شاء الله ينوقسي وضع طبعا هدیانو که دو مرکز سوارش کرده، اول حریدا، حریر که اینکه یتوبیا، هر نوع لغایر ولا حلی، اسپدل باکس سعده یتوبیا، اسپدل کاکس سعده، میو وحیه علی، اما میو حودم حریر که اینکه دحیه اینکه یو دلک یتوبیا، ما، وحلالی وحنو هدن کیم یتوبیا، انتیان چوگه وحلا کلمی، خیزر وحلا کلمی وزیر کاریمه هدی بدن لکلمی، یه مدح کرده وحلا کلمی. وحي سكب الدريع علاقات كي وناك سناية تاريخي ياها إيسو مالي لان يتوبيا إلا هايين مجرو ويو علاقات كسالي سان دانو دانا لحريرا نبدقليادا دانا لحريرا لقالها دانا لحريرا ددكا يبضاع عدا دانا لحريرا كاباياشا مكا دانا شونتي سوكان حلا دانا حفيس كي مبدل علاقات كي نوحلا يحس كي بدل رنتي مجران حفيس كي نونو سيدي سيوي علن لگدی چی یوم حال هذاین بور لگر فرای میدن میچرود و سیدی سی و حربای و شقینه. قدر کلی وحی هالکیبو کدوم بی و ده حاضر کی سومالی لانی سومالی. اینکه مرور بسیار نو علام اینو مدحون ندوش چرود کلی مرور بدیار وحنون های و ده حاضر. و ده حاضر کاسون بلونای لبادی کنی لبیو طبعن کی لکن نسب درهای لایم که وحوين وكلش يعني شرين لكن مركز تبين خد ديار بيننا هدي أنو هلا إن عكلا وديارة جو جنو ينسمع وحيدنا هذه شرلا صو هذا القاعدة أرن كهوده الكوكو دم بيارن كهوده مامور كهوده سومالي لا دولة السومالية وحنو كوضة قلي شرب شرب من كوضة قلي لا مرا شني يطبين شير من كوضة قلي مدفر ربنا الله صو بلعب الله بدي يكون يلعب يطبين كي مركي ودن بيه وحين كوه الشينين انو قيب سنو منفعي مامولك لكن بشي ديسمبر واحد عضي ان دولد سومالي يدو اسكيد سيكب بحسن وحين كوه الشيني اولا حريدي هيدا كاو كاو سو مركي دبي كودن بيه ان مامولك ولي مامولك اي كاو باق عان تاكو هايسا لكن ماشي لغا معمول هاي ان لووريجي حمر ارن كاو وانو كدعو انو وانو كاش كتوني دبنا وحا شربا لغبتي بشي نصودا في مي نيروبي لغو قبتي و کسی قیب کرده وزیر که جدید که سومالی حق دارند و قیب کرده ماریه هیئت هوده. کلان که وحلوه شی این لفولیو هشیسی دنی هره سودی لفولیو ولکه لسحری سحر کارون باهره مرکزی نسکسون قضايون بعد نید مرکزی نسوجینه این لدم استرو هشیس کس وسیله نکویشی نمافعی معمول با اینو قیب سنه حدیت هلوایو. مرکز حلقه‌ای سومالی لندی وحی کم مرد می‌ویدو یادو این استمای سوا این هودین مرکزی اینو معمولاً لحیس گاره اینو خو مرکز اینو قبسمه البره هرکه بی مرایسه یو دسمه هیدی هرکه بو مرایه وی سوایشو و دکده ببره الحمدلله میل و نعیسم بی مرایس این تین نتکت وات تکتن وحبدن بایسکت بدري نظام که ده بلعده ده شغال لفتی وده وحبدن بایسکت بدري شغالویم که کنترکت بوده لیهای حق بولي حقوق بولي مشارك شو تعب بولي وحكوت على قلب بولي هاي حق قلبك الله يمك وحلا كين قلب قاري الله صدن
item la sodon qalab la keenay adigu sagal ku yaryar laakiin ila 22 ma qalab karuntii waaweyna birto waxa la filayay inay maadaan saddex ay maadaan maxay lahadaa mobile cranes inay maadaan bisha 29kede waxa soo gali doona tag boat kiba soo gali doona cusba loogu talagalay dikada marka runtii meel wanaagsan ayay maraysa xagga ma taqaana shaqeynta shaqada ween dikada wax u ziyadeen mooyaan waxba kama dhicin sanadkan 6 bilood ee ugu horeeyay marka loo qiyaaso sanadkii hore ee 6 bilood ee ugu horeeyay containerada kasoo daga 115 bay kor u kaceen badacad ka badan ilaa 400,000 oo tan ba kasoo dagay marka 6 bilood ee ugu horeeyay marka si wanaagsan bay u shaqeynaysaa xagga ballaarinta waxa tender baa la sameeyay waxaa loo soo bandhigay shirkadu inay kasoo qayb galaan ilaa 4 shirkad ba kasoo qayb galay imka 2 ba isku haray waa la kala saaraya bishan intaanay dhamaan ba la kala saaray insha Allah bin Ilaahi Kariim tabana shirkadu ku guuleysatay waxa la siinay ilaa 2 bilood in qalabkeeda ay soo qaadato iyo dadkeedaba tabana October baa la bilaabayaa maxay raaday ballaarinta iyo dhismaha waxa weesoon hadii jeel wax ilaa warankii wadada berberay la wajahay talabtiida hawsheedu way socotaa shirkad baa lagu siiyay qandaraas inay sameeyso design-ka in xogti bay urursanaysa 25ka bishan ayay xogtu soo dhamaanaysaa dadna design-ka ayaa loo gudbiyaa idalftigeedan waxa rajaynaya sanadkan gudhihiisa in wadadaasuna ay hawsheedu ay bilaabanto in su'aashaydana hadii jirlis weydiyo ah in arinkii ictiraafku halkii noo maray hadii jir wax la 72 sanadood bin ictiraaf raadinayney mana hayno waxaanu runtii waxaan qaba ictiraaf inaynu hayno ki buuxay ma aanu de ku naaloonayno insha Allah inkaas uu weeyman doona laakiin Soomaaliland jiritaankeeda cidda fursani ma jirto waa wadan jira oo dad leh oo dowlad leh oo dhaqaale leh oo caalan leh oo ciidan leh oo wax halaal iyo wixii shuruud ee looga baahnaa wadan buuxiyay oo lagu ixtiraamo cid kasto aan la kulanaa ama kan qadiyada Soomaaliland uga sheegna garowsiyay naga sa wali maare qof yiri war waxaan ku hadlaysan waa rabash weeye Soomaali weyntiina ku beere wali maare qof yiri marka waa qadiyad xaq weeye anigu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in la ixtiraafi doono oran maayo birta saadama taas waxay ku xirantahay dadaalkeena ay ku xirantahay iyo xukunka Ilaahay ay ku xirantahay laakiin runtii waxa iga dahsan ma cidda ku naaloonaysay in Soomaali weyn inaynu ku noqono halkii aan 1960-kii aanu geynay calankeena iyo qaranimada inaynu geynayno ku noqonayno waa iska weeye waa riya beenowey taas waa taariikh dhamaati weyn marka taana runtii waxaan ugu bishaareynayaa dadka reer Soomaaliland in maxaan raadin insha Allah anigu aan ku kalsoonayn la ictiraafi doono dabcan dadaalkiina ku xiran tahay cid looga baahin dadaalka waxa kamida saxaafada laftigeeda ayaa kamida oo loo baahin in Soomaaliland ay ka hawlgasho qadiyadeeda iibisana notariga ku saabsan ka gaabinta shaqadii ay wasaaradu lahayd waxa kaaga filan baan maleeyay warbixintan ka siin inaan wax gaabin inaan jirin taasan kaga yaa kaga filmaan maana muddo 6 bilood ah waxaan hadda ka warannay weli kama aan wada sheekeynay wixii hawlihii oo dhan laakiin hawlihii badnaa la soo qabtay ayaan ka hadalay wasaaradda shaqadeedu saan ku sheegay waa 5 qaybood 5 qaybood baba si wanaagsan baa looga qayb galay oo ayay runtii looga shaqeeyay oo marar fara badan runtii waxyaabo fara badan markii ugu horeysay aan qabanay ay ku jiraan haday tahay tii qurba jooga sidii loogu xafladay 18kii May 22kii June haday tahay wadamada aynu soo maray haday tahay dadkii inta dad aynu aragnay xafladaha ka qayb galay horta shaqo weyn baa ka dhacday laakiin waa laga yaabaa mala dadkii inay ogeyn waana sababtan maanta halkan aan isugu wada yeelnay madaxdii wasaaradda oo dhan si aan idin ku soo gudbino wixii noo qabsoomay arrinka maxay lahayd muwaadiniinta kale maxay sayna Buubaay oo kale iyo Faisal oo kale tii waa waajib saaran dadka muwaadiniina waajibka annagana saaran bayana saaran anoo anakan wasaaradda ka mid ah baan ka shaqeyn jiray ictiraafka Soomaaliland waana ka shaqeynayna iyo dadaalkeeda way ku mahadsanayeen way soo dhaweeyeen cid kasta oo ina garab galaysaba arinka ku saabsan maxay lahaayeen muawinada iyo sanduuqii Soomaaliland oo haweenay horta kaasi markaas ma jiro deeqda Soomaaliland la siiyo inaku uma soo maro Soomaaliya imikana martiuga mani sanduuqii naga haweenayaana ma jiro deeqda waxa la inoo siiyay waxa la inoo soo mariyay sanduuqa horumarka Soomaaliland sanduuqaas oo ay lacagta iyagu markaa ay ku shubaan dawladda Ingiriiska dawladda Denmark dawladda Norway dawladda Netherlands ay ku shubi jireen
وحبيس كما بدلين وسيدي سيوي وحكى اليوان تي نصو مرا يجي لفتي غود وحين كاسو يسكب بدلي هذا يلا يمكا مثلا كان يلي مين إنكم مرتي وقال نقول ما ينصو مال هذا نقطين مرتي وقال نقول وين يسكب دينين إنك يسكفلن سومالا وبانا متغانين شر الله قبطو المتغان مالك الله قبطو سي لوغا ودا هادلو مشارك عيد كودي مشارك شغاله ودي مشارك وزير عسير سيدي لو سين لها تاينا كا كفيلنو كادك marka runtii xaqaaniga baqdani igay ma jirto waxaan ka wada hadlaynaa wax la noo siinayo cida wax bixisa ka wada hadlaynaa cidan waxba bixinin waxaan uga wada hadlaynaa sidii dawladda isugu soo xara oo isku u taagan u soo marimayna Soomaaliya horta dadaalka faraha badan ee la galay aad sheegtay ee intaas oo aan aan ka warramaynaa inuu la xirinay xil la yeelanay lana kulanay safiirro iyo wasaarado horta cilaa khasaare ma ahayn waxbu taray wax weyn bu taray haddaan lagu maqlin lagu arkin gartaada aanad sheegan indii ma jirtid waxaanu ku jiraa maanta oo sharafteenu ku haysanay wax weey waajadaalka la sameeyay arinka la xiriira maxay ahaayeen wada hadalka innaku mar walba diyaar baynu nahay cid runtii wax ka socon waayeen waa dhinaca kale weey haduu farmaajo diyaar u yahay ma taqaan inuu deer runtii siiris uu ka yahay inaan wada fariisano ka wada hadalno arrimaha naga dhaxeeya diyaar baynu nahay inuu taxagen diyaar baynu ka nahay waa xaqood marku ka xiriin waarun arinka tan ku bilaabo shirka waxaan doonayna shirac caalami ah inaan ku qabsano Soomaaliland oo ku soo marti qaadno khubarada siyaasiyinta caalamka ku soo marti qaadno waxaad runtii bishii Juun buu markii qosnaa aan bishii Juun buu qoshaysnaa dubbo nooga yara dhacay shirka waxaan jeenaa insha Allah September October inuu ino dhacay wuxuu baahan ku talagalay ilaa 3 bilood weyn aad si soo dadka soo qayb galay aniga la xiriira tamarta tamartu waa tamarta iyo biyuhu waxa weeye waa dhiga waraabiya horumarka hadan tamar iyo biyo aan jirin runtii horumar ma jiro taa waa dareensanahay tamarteenuna aad iyo aad bay qaali u tahay waa waxyaabo ku caalamku u qaalisan weeye waa in hoos loo dejiyo ayaa loo baahan yahay siyaabo hoos loo dejin karo waxa ka mid ah korontada jaban ee Ethiopia inaan soo qaadano hadalkeedu imkii muddo socday hadda uu yaraha kaday duban doona runtii aanu bilowno arrinkaas sidii looga shaqeyn lahaa oo inuu uga faa'iideysan iyadoo lagu bilaabayo bil magaalooyinka kooda koray haddii intaan soo gaarin caasimadda Islaamka waxa jirteen xildhibaano ka hadlay shalay kulankii golaha wakiilada ay soo qaadeen gabi habta ka dib burbura ay ku dhawdeen xunta adna qalabad ka sheekaysay marka shaqada loo arkay arrinkan xajka waan kala hadlay wasaaradda awqaafta oo daarin garantii noo qaabilsan xujaajteenu sidii ay u tagi jireen xajka sanad walba waxa laali wax iska bedelay ma jiraan horta dawladda Soomaaliya dadaal bay ku jirtaa geed sare iyo geed hoosana way u kartaa siday wax walba inooga carqaladeen lahayd waxa sidaa dirta la sheegay nasiib darro anuu runtii waxaan qabaa ictiraafka Soomaaliland iyo horumarka Soomaaliland inuu u dan yahay Soomaaliya iyagu nasiib darro si kale u arkaano wax kasta inuu carqaladeen karaan ama wax kasto ma taqaanaa inuu inuu ay isoolayd garan karaan ama inuu go'doomin karaan way sameeyaan laakiin dadaalkoodaas ay sameeynayaan khaasatan xaqiiqinka xajka ku saabsan wuxuu ka bedelay habkii xujaajteen ay u tagi jirtay ay u tagi jirtay inta warka leegu sii waxba iska bedelin maayeen waa sidii si weeyay dawladda xaq bay u leeyeen inay dhaliilaan inayna kana dhaliilaan in dawladda dhaliilaan waa shaqadooda weey laakiin waxa wanaagsanaa lahad intaanay dhaliish aan sameeyin noo yimaadaan inoo wareystaan san marka aan xog u siino dibadda wixii xogta uga soo baxay marka aan ugu dhaliilaan min xaqiiqdu waxa weeye waxaan runtii aan ku dhiri gelinayaa in aan idinku aad tagtaan oo bal soo eegtaan baba horta hadda saxaafada aad tihiin oo marxaatiiba ka noqotaan hadii ay xilmayso iyo hadaan xilmeen baba wax xilmaya ma jiraan dadku si wanaagsan bay u shaqeynaysaa si wanaagsan bay u socotaa sidii loogu talagalay mana ayaa insha Allah sanadkan oo isan ka horan sheegay laba bisha October la bilaabi doona ballaarinteeda horta tan ku bilaabo arinkan kaga bilaabo kan dambaan ku bilaabay ictiraafka wasaaraddu waxay leedahay siyaasad qoraal ah waan ku siin doonaa baba sida koobiye har koobiye ku saabsan ictiraafka meelhi yani warbixinta dadka kan idin siinaynay hawlaha aanu qabannay oo dhan waxay la wada xiriiraan ictiraafka marka siyaasad way noo leenay miisaaniyadna way noo leenay tabaan miisaaniyada aanu leenahay maadaama dhaqaalihiinu uu yar yahay maaha tii ku habooneyd maaha runtii waxaan u baahanahay ilaa 10 milyan 20 milyan sanadkii inaan ku maxaynaaday kharash gareyno ictiraaf doonka halka wali maynaan gaarin insha Allah laakiin dii miisaaniyada dheereeday
وحبذن ولا جاري سياسة دي إنه خلينا وح كم إذا هذين إنه إرجع جارا إنه قرنه إن مدوعة إن أفريقيا وسياسة بلوغ مجاب محيط هذا إن آدم يسوي جبريل إن طبعاً دي ولا سبدلية مكبا وحياة محمد عبد الله بهاي عبد الله محمد وعلي وزير كي هوري ريم هدي بدأ أيام كحيل كاي إنه هي وحنا كم تهي قرشياش دي استراتيجية ده إنه خلينا هاي سيد اعتراف كنوه الله وحنو بحنا هاي ورتين الفوكس كنا نصار أفريقيا أنتي هوري وحلا جابين أنت بدن أنت يورب الفوكس كنا نوها إمكوا حنو بحنا نصار يورب يعني أفريقيا نصار دولة دولة نصار إيجا نصار أيو ده نصار أي نو بحنا إذا لفتي حنو بحنا يو أنت لفتي كده نحن كشقة يسنو أي لو بحنا هالك هول بدن بقولي نوت هلا مركا وكواس دلالات عن ودنا واحد كمين كحن لنا إرجع جار كي يو أنت إرجع جار كي محل هذا ولا هذا لا إرجع جار كي يو ذا إرجع جار كي يو ذا إرجع صورنا واحد نص من كمية دي استراتيجية سيدي إنه اعتراف كين إنه بهيل الحين وعيقنا إنه وعيقنا الحين محل هذا عدة ده قصص أرنك إثيوبيا يرتري كذا إثيوبيا وودن لا dad aad u badan waa 120 milyan baan u maleynayaa iminka ee hawl istaraana ku socda dhaqaalihiisu wuxuu ku socdaa 700 ilaa 710 sanadkii ayuu ku socdaa dhaqaalihiisu wuu badan yahay wuxuu baahan yahay dekada fara badan buu baahan yahay kuma filaa hal dekada laba dekada saddex dekada kuma filaa sida awadeed ayaa ra'iisul wasaaruhu u tiray suudaan sida boor suudaan kala hadlay sida wax kula soo degelayeen iminkana wali heshiin eritrea sida casab wax kula soo degelayeen jabuuti dhe xiriir horaba ka dhaxay waa meesha kaliya imkay wax u soo maraan in inaka laftigeen saasayna kuwada heshiiska kuwada galay inay isticmaalaan marka inaka wax ino ziyade mooyaan wax inaga dhacaaya oo inaga dhicinaayo heshiiska uu la galay eritrea haba yaraatay horta ma jiro horta ujeedada ugu horeyn leena waxa weeye inaynu qadeedeena dadka gaarsiino oo ka dhaadhicino number 1 waa imka tiraaf markaan leenahay waa in ay dooradina tiraado ha waan ku qancanay qadiyadiina waan u tiraafnay laakiin tani go'an ka gaarin waan qancaso marka hawsheedu waxay qancin baa insha Allah qancasina wuxuu keen doona ka dambeyn doona waan u tiraafnay kaas ma waxaan qayb ka barhaad labaad buu noqonayaa in heshiis uu gaaray lahayn inaka iyo dawladda Soomaaliland iyo ururka siyaasiga khaatumo waxaanu ku soo gabagabeeyay heshiis ka dhacay magaalada Caynabo ka dhacay ayuu ku soo gabagabeeyay bishii November waxaan maleynayaa tan hadan sidan si fiican xusto marka arinka wada hadalkii uu gabagabeeyay waa fulintii waxa haray marka fulintii qodob ka mid ah oo reer waa la wada guda galay wixii haray oo ay ka mid ahayd ma taqaan dib loo furo constitution kana wali waa inuu qabiyo laakiin arinka waa lagu guda jiraa heshiisna wuu dhacay marka wada hadal dambe noo ma haynay waa fulintii wixii lagu heshiiyay ayuu bay noo haray beeleedahay hal calan beeleedahay hal ciidan beeleedahay laba dowlad meesha kuma jiraan khaatumo caasimad iyo maxay raadahay cashuur iyo ciidan ay qaad iyo ciidan ma taqaana u shaqeeyaa ay leedahay adeeg ay bixisaa mid deemina jiro isbitaal iyo iskuul maxay raadahay ay maal geliso ka shaqeysaa runtii ma jiro halkan dowladu baa ka dhisan Cali Khalifa halkan weynala jooga Hargeysa weynala jooga Hargeysa dowlad kale kama dhisna hal dowladu baa ka dhisan laakiin de waxa uu siyaasiya dabcan oo aynu ka hawlgalay alna mararka qaar kood Soomaaliland oo kaliya dee la hadlimaayo wax la cid kalena uu la hadlayo marka haday jirayna taatix galiso runtii wasaaradu sidii wasiirku ka dhawaajiyay hawla fara badan bay qaranka ugu aadan tahay oo inta badan aanan la wadaagin saxaafadda maadaama ay u baahan tahay asturnaan iyo muxuu ahaayay diplomacy haddana waxa daruuri ah inaannu shaqada qaranka u hayno amma kaalintaan oo qaranka kaga aadanahay inaannu la wadaagno shacabiga reer Soomaaliland wasiirka runtii shaqada wasaaradda faahfaahin badan ka bixiyay hadiis aan xoojin raaciyo wasaaradda arrimaha dibadda shaqooyinkeeda muhiimka ah ay leedahay sida uu sheegayo foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka mid ah raadinta aqoonsiga ama i'tiraafka Soomaaliland ay muddo badan sugeysay waxa kamida iibinta muxuu aha guulihi Soomaaliland gaadhay ee shacabigeedu gaadhay ee nabadgelyada leh ee horumarka leh ee dimuqraadiyada leh ee dawladnimada leh inay ay wasaaradda arrimaha dibadda ay iibiso oo ay iibgeyso
shaqada arrimaha dibadda waxa kamida xoojinta iskaashiga caalamiga ah ama iskaashiga aynu la leenahay wadamada caalamka iyo abuurida xidhiidh cusub oo Soomaaliland la yeelato dunida kale lixdii bilood ee u dambeeyay ee dawladdan cusub jirtay Soomaaliland waxay xoojisay xidhiidhadii hore ee ay sameeyeen dawladdii hore ee Soomaaliland haday tahay Ethiopia haday tahay Imaaraadka iyo wadamada kale ee caalamka heshiisadii aynu la galay DP World oo runtii mustaqbalka dhow aynu filayna inay midho dhalaan October sanadkan laga yaabo in waxa ay suurtagal tahay in dhagaxdhigii ballaarinta dekedda Barbara uu bilowmo iyo mashruucyadii kale ee ku lifaaqnayd mashruucdaas lixdii bilood ee u dambeysay waxa Soomaaliland imid diblomaasiyintii ugu fara badnaa ee abid Soomaaliland imaada oo isku jira safiiro ergeyo danjirayaal wasiirro hore iyo wasiirro imika jooga oo adduunka oo dhan ka kala yimid Afrika Yurub iyo Asia intaba Soomaaliland lixdii bilood ee u dambeysay waxay heshay coverage-kii saxaafadeed ee ugu badnaa ee caalamiga oo aynu ka wada warqabno oo wax ka tarasa qadiyada aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dadaal ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka iyo guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii uu wasiirku sheegay shaqooyinka ay wasaaraddu u igman tahay ama ay u xil saaran tahay dee mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddu qof walba wuxuu leeyahay rool ama door uu ku leeyahay anigu ka wasiir ku xigeen ahaan intii lixdii bilood ee aan joogay wasaaradda arrimaha dibadda waxaan u baxay safarro kala duwan oo aan ugu baxay ilaa 9 wadan oo ay ku jirto Kenya, Sweden, Finland, Norway, Jarmalka, Talyaaniga, Belgium. Waxaan la kulmay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Norway, Sweden, Finland. Waxaan la kulmay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Abkhaasiya, safaarado ku yaala wadamada aan maray. Waxaan ka qayb galay shirar caalami ah oo ka mid ah shirkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Belgium magaalada Brussels ee lagaga hadlayay nabadda, isbeddelka cimilada iyo dhaqaalaha oo Soomaaliland ay ku lahayd speech iyo khudbad oo aan kaga hadlay arrimaha Soomaaliland ee xaaladaha Soomaaliland taagan hadda iyo mustaqbalka iyo qadiyada aqoonsi raadiska Soomaaliland iyo kaalinta ay Soomaaliland kaga jirto nabadgelyada geeska arrimahaasoo dhan marka laga yimaado waxaan doonaynaa kala saxaafadda iyo dadweynaha reer Soomaalilandba inaan la wadaagno arrimaha ka taagan mandaqadan aynu ku naalo oo ay iminka ugu muhiimsan yihiin laba arrimood arrinta dhaqdhaqaaqyada ka socda isbeddelka ka dhacay hoggaaminta dalka Ethiopia oo aynu nahay dal aynu jaarnahay oo isbeddelo gudeed iyo kuwa dibadda ah oo mandaqada saameynayaaba runtii ay ka dhaceen runtii isbeddeladaas ka Soomaaliland ahaan waddankan oo aynu jaarnahay xidhiidh leenahay ilaa hadda waxaynu aragnaa inay yihiin isbeddelo wanaagsan oo xagga nabadda iyo xagga horumarka labadaba wax weyn ka taraya wax isbeddelaha oo ay ku sameysay xiriirkii Soomaaliland inay wanaajiso mooyaane inay xumeyso ma jirto waxa jirta dacaayada badan oo suuqa galay xiriir isbeddelka ka dhacay dalka Ethiopia dhaqaale ahaan iyo siyaasi ahaanba Soomaaliland wanaag mooyaane runtii wax xumaana oo uu u leeyahay ma jirto waxa kamida waxyaalaha soo xoogaystay muddooyinkii dambe cadaawada dawladda Soomaaliya oo ka warqabtaan maamulka cusub ee imika Soomaaliya ka arrimiya la baxay nabad iyo nolol ka dhigtay halhayska runtii anagu ma qabnay inay nabad iyo nolol u wadaan dadka ay matalaan waxaan u qabnaa inay yihiin dawlad ka shaqeysa naxliga iyo nacaybka Soomaaliland marka waxaan u sheegaynaa bulshada reer Soomaaliland meel ay joogtaba Soomaaliland waa dawlad adag oo gaamirtay ma qabno waraaqaha
أي قرآن دولة خيرة يفرماشو ما نقول ب دجالكو كده عيا حرنتي أي كتلين يعني بدحتوا يدا في الصومالية يبرلمان كودي ما نقول ب دجالكو كصعدو إني بلشدو ده نجح أوكريان وما نقول بكم أوليان محوها دجال يوراقو أي قول مدوك قرآن الصومالي لان أما كديدا يعني محوها عاوي ماذا عالم كيو تاجر ده عالم كسيو أما أي هود الصومالي لان ما ملك كده كجسور شيء سنة يعني إن أي محوها أي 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 نقول السحل أي كتشو كان محوها الصومالي أي كجار ميان ماها وحساء أن لنا هو أيان ضره محوها يضو أي سجسو إن أي أمني كذا ليان مقالة دي أي أي كلية أي تشوجين وأنا 8 كيلومتر ويسكوريجا محوها كجار منين إن أي مشغول كل نقدان عداود الصومالي لان أو أي مرولبا أي مليجان دجارة كذا نح الصومالي لان الصومالي لان محوها وحي كتشرتا أو أي كل سنتهاي isku tashiga shacabiga reer Soomaaliland bay ku dhisan tahay waxay ku dhisan tahay ashuurta ay bixiyaan dadweynaha reer Soomaaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka dadka reer Soomaaliland bay ku dhisan tahay kuma dhisna muxuu aha taageerada caalamku siiyo kuma dhisna Soomaaliland Soomaaliland waxa weeyaan taageerada caalamku siiyo waxay qayb ka tahay uu horumarka ay doonayso waanay mutaysato waxay ku mutaysatay muxuu aha dawladnimo dawlad wanaag iyo muxuu aha horumar bay ku mutaysatay intaas ayuu u sheegayna waxaanu leenahay dadka reer Soomaaliland inaanay buunbuunin waraaqaha muxuu ahaayay ay quraan qoladaasi wax alleyaala waxay ka bedelaysaana Soomaaliland muxuu aha nidaamkeeda ma jirto waxaan ku soo ururinaya Soomaaliland diplomatically ama siyaasiyan dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba halkii ay joogtay way korbay waka Soomaaliland siyaasiyan way fidaysaa dhaqaale ahaan way koraysaa adduunkuna wuu garwaaqsanayaa qadiyadeeda marka bulshada reer Soomaaliland waxaan u sheegnaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo muxuu aha xukuumadda madaxweynaha ka yahay Muuse Bihi Cabdi inay ku filan tahay muxuu aha difaaca qadiyadda Soomaaliland iyo horumarinta waddankeeda aad iyo aadna waa mahadsantahay wasiirku ugu yeelay shirkan jaraa'id aan halkan wasaaradda ku qabaneyno runtii hawlaha ballaaran ee wasaaraddu hayso waxa aad u sharaxay oo balbalaariyay wasiirka iyo wasiirka xigeenka waan anigu soo koobayaa markaa waxaan ka hadli doonaa insha Allah wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqada caalamiga ah arrimaha ballaaran ee diblomaasiyadda leh ee dhaqaalaha leh ee amniga leh ee ay dunida kala shaqeynayso waxa sal u ah xafiiskan wasaaradda ayaa wax walba laga maamulaa oo magaranaysa ay ka soo baxaan marka markii qaab dhismeedka wasaaradda safiirada dibadda ino jooga shaqaalaha inta ay wasaaradda ka shaqeeya arrimaha san idin yara iftiimin doona marka hore wasaaraddu waxay ka kooban tahay 7 waaxood iyo 2 hay'adood oo madax banaan oo kala ah hay'adda qurba joogta oo gudoomiyadeena la fadhiyo iyo hay'adda kale oo leeyahay Counter Piracy Coordination Agency ama hay'adda ka hortaga burcad badeeda waxaan wasaaradda arrimaha dibadda si ay xiriirka ballaaran ay dunida la leenahay iyo qadiyadeena dunida gaarsiinayno si aynu u gaarsiino waxa weeye waxaan u baahanahay oo laga marmaan ah inaynu ku yeelano wakiilo dunida waxa markaa dunida ino jooga 72 wakiil 72 ka wakiil waxay ka shaqeeyaan sidii ay u iibin lahayeen qadiyadeena sidii ay u soo xiri lahayn xiriirada cusub sidii ay magaranaysa u maintain gareen lahayn xiriiradii hore ee aynu wadamada la lahayn wadamada aynu saaxiibka nahay ee dunida kala duwan dunida ku kala yaala waxa wasaaradda wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliland jooga oo maanta degan 7 mission oo ka kala socda wadamada aynu jaarnahay iyo wadamo fafag waa ina saaxiibnahayba intaas waxay ku timid dadaalka wasaaradda iyo xukuumadda Soomaaliland intii ay jirtay 72 sano jirtay ay soo sameeyay ay ku timi wasaaradda waxa ka hawlgala 6-8 shaqaala oo kala qaybsan waaxyahaas iyo safaaradaha waxa runtii si aynu u helno dad capable ah ama awood u leh inay message-ka iyo fariinta aynu dunida u dirayno gaarsiiya xambaari kara qaadi kara inuu helo wasaaraddu waxay ku dadaashaa oo sanad kasta ay qabataa tababaro waxay sameysaa aqoon kororsi ay shaqaalaha u sameysaa imiga waxaan ugu jira jaamacadaha ugu jira 15 arday oo heerka labaad ee Manchester-ka diyaarinaya waxaan qorsheysanay inaan qaar kala dirno marka jaamacadaha maxalliga iyo kuwa dibadda ay isugu jiraan arday imka soo graduate garso noo timi baa jirta oo Masar heerka labaad soo qaadatay tababar aan u diyaarsan marka runtii wasaaradda gudaha iyo dibadda waxay ka wadaa dadaal coordinated ah oo isku xiran ayay ka wadaa
هيئة غربتشوغ وحيؤتا جنتي حريرينت غربتشوغ نكوكا دات سان دافا دونيديس إيو إنا حريرسو دالكا وياها دالكا هدو هيكا تاجن يهدو هيكيرا كنا سوى هكتو دالكا شعيل كيس إنا إيمال غشي كو سبايان دالكا وشغابور سبايان مدني مدو دا إيو دا چيركو دانا إلاليسو تدوبي اللاباتن كا وكيل إياغا سبو شاقي دالالكا ديباد دينا وكا وكيلنا أي لشاقيان إيوغو قف واليبا ومثل إيو إنو حالكي سسفير كيهاي مسنا ولشاقيو wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland u igmatay in hawlaha arrimaha dibadda in waxa ugu 26kii Juun iyo 18kii May hawla ugu miisaanka weyn ee qurbajoogu ay qabteen oo ay ka sameeyeen سيدات إيو صدن مقالو إيو صدن دل أي كسبا إيان مددي لبدي مددي سودو واي سيدات إيو تبنك مي يلحي لباتنك چون أي كسبا إيان برنام بحيو إن حفلدو أي دلن يرادة كروعي جلين إيان uga warramayeen arrimaha jira dalka uga warramayeen arrimaha 26ka Juun iyo 18ka May mid waliba waxay u taagantahay wasaaradda arrimaha dibadda waxay u dirtay dalalka Yurub iyo North America waftiyo kala qayb galaya qurbajooga maalmaha kumudan jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu dirtay toddoba dal oo ay joogan arday Soomaaliland risi ay wax ka dhigtaan way kamid yihiin China, Malaysia, Bangladesh, India, Sudan, Uganda, Turkey ay kamid yihiin iyana xafladaha soo kale ayaa ka dhacay oo mid waliba jaamacadii ay joogeen ay ku gudbiyeen magaca Soomaaliland sharafta Soomaaliland calanka tooxiidka ee Soomaaliland ay u gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku mahadsay inuu toddobada dal ee dhalinyaradaasu ay joogtaan uu ugu taageeray oo wasaaraddu ugu taageertay in $1,000 qolo walba loo diro si ay ugu sameeyaan hawlaha ay ku gudbinayaan magaca Soomaaliland ay u gudbinayaan dalalka iyo jaamacadaha ay joogaan door wanaagsan way ka qaateen waxaan anigu ka qayb galay Canada oo laba magaalo Ottawa iyo Toronto and Minneapolis Ohio Washington DC ayaan ka qayb galay 18kii May 26kii waxaan ka qayb galay Australia oo Sydney iyo Melbourne aan tagay iyo Malaysia oo ardaydii halka joogtay aan 26ka Juun kala qayb galay oo arday ilaa 1000 abayn oo jooga maalgashiga dalka qurbajoogu qayb liba xabay ka qaataan sanad walbana waa sii kordhiyaan boqolkiiba 7 research aanu sameynay oo aanu meelaha qurbajoogu ay business ka sameeyaan aanu tagnay waxaan ogaanay sanad walba in boqolkiiba 17 ay kordhiyaan inay qurbajoogu dalka ku soo badanayaan saddexdii sanadood ee ugu dambeeyay 15kii 1915kii waxa yimid 19,000 oo qurbajooga waxa yimid 28
ayaa yimid sanadkii 2016-2017 ilaa 48 baa ka soo degay Kigali International Airport. Waxaad halkaa ka dareemaysaa ku dhiirinta ay qurbajoogu ku soo dhiiranayaan nabadda iyo horumarka Soomaaliland inay wax badan tarayso oo businesskii iyo dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha ay kordhiyaan. Sanadkanna waxaan rajaynayaa inay ku soo kordhaan. Percentage-ka markaa waxaan oran karaa 77% ayaa kordhay qurbajoogu ay ku soo noqonayaan dalkooda hooyo. Waxaan intaa ku darayaa in qurbajoogu waa halyeeyadii gabdho iyo wiilalba ee dalka u maqnaa, in ummadda reer Soomaaliland ee qaranjooga ay ku soo dhaweyso dalka markay yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu qodob ku yara dari doonaa mid kale oo ka mid a meerisyada ay u tolan tahay wasaaradda arrimaha dibaddu, ama si kale haddaan u idhaahdo ujeedooyinka iyo waajibaadada ay u xil saaran tahay mid kale oo ka mid a oo waaxdana nagaasinka ka ah ee waaxda communicationku ay u xil saaran tahay waa gaadhsiinta fariinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee togan dhagaha iyo indhaha bulshooyinka caalamka si aynu u iibino waxyaabaha wanaagsan ee qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland u haysto. Dabcan marka laga hadlayo ictiraafka, waxaynu haysanaa wax badan oo wanaagsan oo aynu la tegi karno beesha caalamku inu iibin karno, oo ay ka mid tahay nabaddu, amniga iyo kala dambeynta, horumarka, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada, waxaasoo dhan baynu haysanaa. Marka dabcan waa waajib inaynu iibgeyno waxa wanaagsan ee aynu haysano bulshooyinka caalamka si aynu uga iibgeyno. Waxa u xil saaran hawsha waaxda communicationka, waaxda isgaarsiintu markaa si ay arrintaa u iibgeyso waxaanu adeegsanaa qaabab kala duwan oo ay ugu horeyso warbaahinta caalamku media channels. Media channels-ka waxaa ka mid a international media ama warbaahinta caalamka. Warbaahinta caalamka waxaanu la leenahay xiriir joogto ah ama direct communication waxa la yiraahdo. Waxaabay si marmarka qaarkood waxaan idhahna waxay si toos uga mid noqdaan wasaaradda arrimaha dibadda si aynu u marino fariinta togan ee aynu gudbinayno. Wasaaradda lafteedu waxay leedahay media, wasaaraddu ay leedahay oo website-ka iyo social media channels-ka sida Facebook page-ka iyo Twitter account-ka oo audience-ka ay ku xidhan ay marmarka qaarkood markaynu isu geyn ilaa 800,000 oo qof ay gaadhaan. Waaxda communicationku waxay samaysaa daily media monitoring ama dabagalka joogtada ee maalinlaha ee warbaahinta caalamka iyo maxalligaba si aynu uga hortagno fariimaha taban ee qaranka laga gudbinayo una buunbuunino u bromote garayno fariimaha togan ee qaranka. Waaxda communicationku waxay samaysaa daily media monitoring. Daily media monitoring-ka waxaanu adeegsanaa tools inoo soo ururiyo wax kasta oo Soomaaliland laga qoray, haddii uu wax ku lidiyo yahay iyo haddii uu wax Soomaaliland horumarkeeda ka qayb qaadanayo yahay labadaba. Tools baan markaa adeegsanaa waxaa ka mid a waxaa ka mid a social mention baa ka mid a, media toolkit baa ka mid a, awaria baa ka mid a, waa media platforms caalamiya oo keywordka Soomaaliland oo dhan aggregation wax la yidhaahdo ku sameynaya si ay noogu fududaato inaynu dhaqdhaqaaqa Soomaaliland ee taban iyo toganba la socono. Waaxda communicationku waxay brief garaysaa madaxda wasaaradda oo waxaanu sameynay daily briefing iyadoo aanu adeegsanayno kambeyn caalamiyo la yidhaahdo constant contact. Sidoo kale waaxdu waxay leedahay qayb iyaduna direct communication ah oo aan ahayn fariinta aynu miidiyaha ku gudbinaynay noqonaysa fariin si toosa ugu tegaysa cidda aynu taarget garaynayno. Waxaanu leenahay ilaa 4-6 directory baanu leenahay, directory of contacts oo midkiiba ay noogu jiraan ilaa 600 oo contacts ah. Waxaa ka mid a directory of contacts for international media, international media ilaa 301 tirakoobkii ugu dambeeyey saaka ayaanu leenahay direct communication ama wada xidhiid joogtaa.
waxa kale aan wada xiriir joogtay la leenahay wasiirada arrimaha dibadda adduunka oo dhan iyagana directory of contact baan ku leenahay waxaanu directory of contact kale ka leenahay dhammaan baarlamaanada adduunka oo iyagana fariinteena si joogto ah marka saddex qaybood baan u brief gareynaa mid waa mid maalinle ah mid toddobaadle ah iyo sibilla ah oo waxaanu soo saarnaa monthly newsletter waxa sidoo kale fariimaha Soomaaliland aanu gaarsiinaynaa aanu adeegsanaa documentation fara badan oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda intii uu joogay ugu soo kordhiyay wasaaradda oo ilaa 14 buug ka kooban buug waa legal case-ka oo wuxuu sharaxayaa sida ay Soomaaliland xaq ugu leedahay inay ictiraaf caalami yeeshay iyo case-ka Soomaaliland ictiraafka mid kalena wuxuu sharaxayaa waxa la yiraahdo Soomaaliland tedious and a region of terror Soomaaliland soddon sanadood oo ay ku dhex jirtay mandaqad aan xasiloonideedu wanaagsaneyn iyo sida ay Soomaaliland iyadu xasiloonideedu u hagaajisatay uu kaasna ka hadlayaa mid kale wuxuu sheegayaa profile-ka Soomaaliland mid kale wuxuu ka hadlayaa dhaqanka dadka jamhuuriyadda Soomaaliland mid kale wuxuu soo bandhigayaa dhulkeena iyo dalxiiska iyo quruxdeeda ayuu soo bandhigayaa dhammaan documents-kaasi waxay naga caawiyaan inay fariinteenu si qurux badan u gaadho cidaynu aynu u wadno media analysis-ki ugu dambeeyay aanu sameynay warbaahinta caalamku inta jeer ee la inagu soo hadal qaaday saddexdii bilood ee ugu dambeeyay waxay noqotay ilaa 317 jeer ay warbaahinta caalamku si international ah inooga hadashay Soomaaliland sideed kamid oo waxa wareysiyada si toos ah u bixinayo wasiirka marka ujeedada aynu ka leenahay inaynu saaxadda media caalamiga ah adeegsano waxa weeyaan inaynu gudbino fariinta Soomaaliland si ay u gaadho qof walba meesha uu joogo ugu gaadho waxaan ku soo koobayaa waxa wasiirku inta badan ugu soo kordhiyay oo aanu adeegsano codkaaga oo aad dheereysaa waxay soo dhaweysaa gartaada codkaaga oo aad dheereysaa waxay soo dhaweynaysaa gartaada marka waxaan doonayaa inaan media-hana ka codsado inaan sidaas oo kale iyaguna fariinta Soomaaliland togan ay si fiican u gudbiyaan waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa dadka Soomaaliland intellectualiska iyo kuwa Soomaaliland activistka ee isxilqaamay qof kasta oo keywordka Soomaaliland meel ku qora waxbu tarisa marka dadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bulshadeena waxaan ka codsanayaa inaanay hagranin ee ay meel walba ku qoraan ugu yaraan kelmadda Soomaaliland inta ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii gaarkeen ka diyaariyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland dhinaca sawirka waxaa qaaday Cabdi Cumar Jibiil Salsal barnaamijka waxaa idin la socodsiinayaa anigoo Xasan Faarax Qamaana barnaamij